أنا مركا لا أقول صدق الصومالي لأن نحو كنو لأي شان سنة وحو قصة بحي دلك الجيبوتي لابد أكون هي تضبية التبانكي وحو قصة بحي جيبوتي إساق وقفنا كبسن إساق وقفنا الدلين إساق وقفنا حدين إساق وقفنا وهنجبين إساق وقفنا كعب سين بوارس قصة بحي ودلك الصومالي لأن إمدي وحيري وحالان ولان كريا شعبك سوماليلاند هي دولة سوماليلاند هي وحالا لولان كرايا ديموكراسي سوماليلاند اي داد بدا نوردن تان هي لولان كرايا بوري وشكو امني دالكاس وعونا سيقا شرينو لولان كرايا ابتياشي سوماليلاند عاري ايرا لهذا مركو امدينا Soomaaliland sidii ugu noolaa isagoo dambi lahayn oo dhibanaya uun waxay maaratay aragtidiisa oo dalka Djibouti jiray waa laba taas waxaan xaq Allah hadlayaa oo aad runtii markuu hadlayay oo si fiican u hadlayay Xilliman Axmed Khalif Saalax marku halay runaantii xilibanka ee Soomaaliland wuxuu yiri aray looma celinayo buu yiri dal diktator uu ka talayo ninka dhalinyarta run buu sheegay ama dibiteega loo yaqaan af qaalad ama xildhibaan loo yaqaan afka Soomaaliga wuxuu yiri aray Suleiman Cawle dambigiisa maxkamaddu ee Soomaaliland رالي ما كان هاي عارض ضدن بي وقالي إن لغو حكومة سوماليلاند أنا قلنا رجع جبت رالي ما كان هاي دو عارض ضدن بي قالي إن لغو حكومة سوماليلاند لكن حرب بوليتيك حرب بوليتيك انترناسيونال ما هو ممنوع إن قف المسامري لما سافري قف بوليتيك هاللي هو ممنوع انترناسيونال ما هو ممنوع إيجاد نتاويس هذي إثيوبيا إني قف بوليتيك هاللية إن اللسكو عشن كينيا جيبوتي إليتريا روكاسرون قف بوليتيك هاللية ودل كيسا كي مدي بوليتيك هان إن اللو علين دل كيسا أدو دي كوبسن ودلين أم بوحدي إنتانا إيقاد نوال وضا صحيح دو إنتا إيقاد كجور توردن وي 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 صحيحان تاسن اللسكو علين لكن مدباتا على إميكا horta waxaan ku soo noqonay xilliban Axmed Khalif Saalax aad baa u maasan tahay saad u hadashay runta aad ka hadashay ta kale waxaan ku soo laamayaa dalka Soomaaliland iyo Djibouti miyay ka dhaxaysaa dad la isku celiyo dambigu toona ka galee arwa biladmi bi waa maya دالك الصومالي اللي عندي جيبوتي ضد لسكو عليو كما دحايسو وايا الصومالي اللي عند ادي ضد علينو يسو ضد بدن باجر جيبوتي لعقا لا صوب حصل مدنا اللهين لبلنا اللهين سدحنا اللهين او الصومالي اللي عند مانتا كون نول او لعق جيبوتي كلا صوب حصل او الصومالي اللي عند مانتا كوشا قيسانيا محاكوا اللو علي واي waa su'aal ta kala waxa weeyaan Soomaaliland iyo Djibouti ina dad la isku celiyo miyey jirtaa arintaas ma jirto Ethiopia Soomaaliland dad isku celiyaan kama dhaxeeyaan maaratay qodobkaas Djibouti inay dad isku celiyaan oo dambi galay qodobkaas Soomaaliland in kama dhaxeeyo Eritrea inta dalka uu iyada u dhowba Soomaaliland inay dad isku celiyaan Soomaadalka Soomaaliland ma jirto وأيو إن كمرد حيابا إن سومال لاند لما باقا وسنبا أو جارر كيدو نرو وي سكويني سيني يانو كمرد حي بركا مجرتو دالك جيبوتي سومال لاند إنا داد الاسكو عليو وحان مركا عن إميكا دان صوغة بجيبيو كصابحو عرنت سومال لاند
waxa weeyaan horta khalad weyn baa Soomaaliland ka dhacay. Laakiin waxaan anagu oranaynaa shicibka Soomaaliland baan ku oranayaa oo reer Gabeleyn aan ku oranayaa, horta dimuqraasigii loo dhintay ee dad badan ee reer Soomaaliland u dhinteen iyo xorriyadda u dhinteen horta waa lagu ciyaaray. Waa kow askarigii aare amar ku siiyey inaa sarta kale soo qabtaan, iyo kan maxkamadda marinaya waa inay siday yihiin isaga tegaan talada. Hadday arintaas ee fashilmato waa inay isaga tegaan, waayo nimankaas falkaa geystay hadday sii joogaan talada Soomaaliland waxay u noqonaysaa halis. Baritoolena kuwa kale soo qabanayaano siday doonaan bay yeelayaan, oo reer Soomaaliland bay aamusi doonaan, oo kuwa kale haddana soo qaban doonaan, oo kuwa kale soo qaban doonaan. Hadda waxa ka dhicin doonta waxa maanta Jabuuti ka dhacda. Jabuuti kolba mid saa loo xiriyay la iska aamusi ayaa arrintan weynaato waxay noqotayba haddeed xoog bay noqotayba, waxay noqotay qofkii waxaa looga dhigayba cabsi iyo xoog bay noqotay. Jabuuti maalintii qofka la xiray, ninkii xiray iyo kii soo qaaday, marka wax laga wayaadaan la eriyi laa lagu oranaa khalad baa samaysan socda. Maanta nin kastaba baqala qofna qofna iskuma duulina muu soo qaban lahayn, waran waxaa ma galay warin laha qofki ilaa dembigiisa aragno. Marka Soomaaliland taaba u taalo war ninkan aare soo qabta askariga aare amar ku siiyeyna lasoo qabto iyo ka maxkamadda ka shaqeeya maanta waa ina iska eridiin, madda arrintan caddayn weydo. Markaa eridiinna waa inaa tallaabo la qaado, commission wax la dhadaa jooga oo baaritaan gala. Askarigan iyo ka maxkamadda marinaya prokuraarka maxaa u geeyey inay aare doonaan oo la baaro oo lasoo helo runta? Maa Jabuuti baa ka dambeysay oo ka dambeysay arrintan oo Jabuuti may amar ka qaateen iyagoo dal Soomaaliland maamulaya, maa Jabuuti amar ka qaateen mise waxa weeyaan lacag bay qaateen mise amarka iyagaa jabada kala soo baxay? Saddexda mid bay noqoni, amba amarka jabada kala soo baxeen, amba Jabuuti ba amar siisay, amba waxa weeye lacag bay qaateen. Haddaa jabada kala soo baxeen amarkaas, dee waa inay isaga tegaan talada. Ma haddaa Jabuuti amar ka qaateen waa inay talada isaga tegaan. Ma hadday maaragtay lacag qaateenna dalka Soomaaliland halis baa u tahay gubo, waa inay isaga tegaan. Marka dadkaas anuu ma maleeyo inay dalka Gabeley dadka ku nool si fiican u ilaalin doonaan, haddaba amar wadan kale kasoo qaadanayaan amba lacag qaadanayaan amba jeebadaba kala soo baxayaan xeerka iyagu. Diskuurkii Soomaaliland ma dhinac kaga ciyaaran bay ka dhigan tahay. Askariga amarka bixiyeyna aare lasoo qabto iyo ka maxkamadda marna ma inay talada isaga tegaan, waayo diskuurkii iyo xeerkii Soomaaliland ma dhinac kaga ciyaareen. taasna shicibka Soomaaliland ee weliba ku nool degmada een maaragtay Gabeley halis baanay tahay. Haddaa askariga iyo ninka maxkamadda marinaya aare maanta iska eri weydiin sida Jabuuti waa ku dameyn doontina maalima bal lasoo qabsado xeer darri nilima xukumo la xiro yaad ku dambeynaysiin, waa inaa maanta sii erdiin. Yurub waxa Yurub ka dhaco dhan xeerarka Yurub oo dhan waa ina samaysiin. Qofku hadduu khaldamo uu sheegi waayo wuxuu waxa ku sameeyey waa inuu talada isaga tagaa. Komishaa markaa u fadhiista wuxuu galaba la weydiiyaa lacag baa lagu xukumaa iyo xarig baa lagu xukumaa la eriyaa ninkaas wariisha iyo ninka maxkamadda haysta prokureerka. Taasina aniga inagu xiran tahay xeerkiina ku ciyaarina ay dad u dhinteen xaggaa baa kaga baxaya. Waxaan arkaynaa xaggan waxaan u soo noqonaya dalka reer Jabuuti, umadda reer Jabuuti waxaa iminka la laayahay Casoobi Abubakar baa la laayahay. Casoobi Abubakar maxaa lagu laayahay? Porte disparition. Pourquoi lo waayey? Muxuu sameeyey? Dembigee buu geystay? Waa inaan baarna walaalayaal. Waddankeennu
سدا مر هره مني شيغه و نغه بدن يحي لكن ما حكى اني بورتي ديسباريسيون اسماعيل عمر قال لي واركي شنو عرفتي شيد و دفاعي با صلاه ده مدح نغا ساري بيوتي ما حد حي لكن عشوبي أبو بكر ديسباريسيون جيش معاك يعني إنه هلاو محو سمي جنكا كيس كي لا كومي سي كوا سون كريم سي كوا سون افي محو سمي محلو واي محادا اسوبي محو جيستي دمبيجي بو جيستي وما دار يرجو بتو ولا ليالا اقرا لها وما دار يرجو بتو ولا ليالا innagana taban baa la sugaysa porte disparition ga wani wada sugaysa haddaa maata dalka loo kici waayo maata arrinta somaliland ka dhacday dadka laiska soo qabanayo maxkamada laiska marinayo hadday somaliland kici waayaan ninkaa soo qabtay ninkaa aare sulemaan cawleed iyo ninka maxkamada maata hadday iska eri waayaan somaliland iska eri waayaan waa u dhammaatay hadday somaliland saamay ku soconaysaa ina qolba qof liska soo qabta liska xiro liska qabta marka dadkii u dhintay iyo demokraasiyadii wixii sheegeen ma jirtay ka dhigantaa waa ina maanta labada rag liska soo qabta commission de e loo sameeyo la weydiiyo wax arrinka falka geliyay fi diskuurka waddanka inay ka tallaabsadeen amarka xaggee ka keenan inay qabsadaan aare anagu taawan ka seexano reer jibuuti ona laissez faire maantana haysata waa taawiyan marka waxaan isweydiinay casoobi xaguu joogaa abubakar casoobi abubakar xaguu joogaa ayaa la weydiinayaa maanta waa inaan la weydiiyaa jaamac dhago xaguu joogo mise jaamac waa inaan la weydiiyaa procureur général de la république de djibouti waa inaan la weydiiyaa gabadhan kale procureurada ee niyadana carabiyada waa inaan la weydiiyaa xaguu joogo waa inaan la weydiiyaa booliiska jandaaraka mise zakarie jandaaraka waa inaan la weydiiyaa in ka kale maxaa la dhahdaa kan kale in ismaaciil kuujaangiisa in adeerkii booliisku keenana waa inaan la weydiiyaa meesha ana ragga la weydiiyaa waayo iyagaa la weydiini iyagaa qaaday casuube soo ma marka ummadda reer jibuuti dhibaatada ugu weyn waxa weyn waa annaga dhibka ugu weyn waa annaga wax kasta isku daawanay xeerka iyagii maanu garanaynba aan ka dul tallaabsanayna iyo xeerkii waddanka ma garanna waan ka dul tallaabsanayna marka inaa xeerka waddanka laga dul tallaabsado maaha waa inaa xeerka waddanka la badbaadiyo xeerka waddanka waa inaa la badbaadiyo waayo xeerka waddanka haddaan badbaadinno annagaa badbaadinno haddaan laakiin xeerka waddanka badbaadin weyno annagaa baabaayn taa waa qasab weyaan jibuuti maanta waxbaa ka dhiman lama oran karayo la république de djibouti tout est complet monétairement autosuffisant maana lacagtu naga badan tahay en nous sommes forts monétairement laakiin dalkii baa jajabay ismaaciil cumar gelle waa tug personnellement caruurtiisina waa tugin waxa dalka la maamulana waa tug iyo tugad sidaa waddanka loo xado iyo sidaa ummadda been loogu sheego iyo sidaa ummadda loo dilo iyo loo xiro iyo sidaa ummadda maaragtay dalka looga saaro anigu waan xado been aan nin sheego laakiin inagu ma hadli karaysiin haddaa hadashid tanqajultaa waan ku dilayaa weeyaan waan ku xidhayaa weeyaan waan ku baabiinayaa weeyaan deetaa ummadda reer jibuuti waynaan ka kacnaa xaqa iyagiyo dhan baa la wada wareejiyey faransiiskii baa siduu doona ka yaalayaa qaladii paris lacagtaa ma soo noqonaysaa jibuuti ma usoo noqonaysaa uma soo noqonayso jamais uma soo noqonaysaa lacagtaas jibuuti asugin lacagtaas inay kuusoo noqoto indhaha dhiigka keen lacagtaas weligaa kuma soo noqonayso hortaajiri baa usoo noqon weyday dadkii hortaaba qui sont investis en europe et tout ça lacagii way usoo noqon weyday
جامعة ذكو مصانغونش عندها.